jamhuuriyadda Djibouti oo ku taal gobolka Sirtiji isla markaana maray moos socodka dhinaca gaadiidka badaha ee adduunka ayaa ku hawlan xaqiijinta malkada ee boordhigay madaxweyne Geelle ayaa waxa uu ka jaray qodobka maanta rasmi ah dhismaha cusub ee hoteelka caalamiga ee Djibouti ee loo yaqaan Djibouti International Hotel waxa kale oo madaxweynaha Djibouti qodob ka jaray xarunta towerka cusub ee aagga xudasiga horta ee jamhuuriyadda Djibouti ugu horreyn madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Omar Geelle ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray dhismaha cusub ee Djibouti International Hotel oo ah hoteel caalami ah oo laga hirgeliyay aagga caalamiga ah ee ka caagan canshuuraadka jamhuuriyadda Djibouti waxaana hoteelkan uu ka kooban yahay dhismayaal casri ah waana hoteel ka kooban ilaa 450 qol madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Omar Geelle taasi kadib waxa uu maanta sidoo kale xariga uga jaray taawarka cusub ee aagga ka caagan canshuuraadka jamhuuriyadda Djibouti munaasabadaasi waxa uu ka qayb galay goobjoog ka reesay wasaaraha jamhuuriyadda Djibouti mudane Cabdul Qaadir Kamil Maxamed gudoomiyaha golaha baarlamaanka Djibouti Maxamed Cali Xumad gudoomiyaha maamulka marsooyinka iyo qaybaha ka caagan canshuuraadka jamhuuriyadda Djibouti Abubakar Cumar Xadi gudoomiyaha ku-xigeenka shirkadda China Merchant iyo xubnaha xukuumadda Djibouti xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin isugu jira rayid military iyo culimada din taawarka cusub ee aagga caagan canshuuraadka jamhuuriyadda Djibouti ee caalamiga ayaa ka kooban 16 dabaqadood madaxweyne Geelle oo la hadlay warbaahinta waxa uu ka waramay ahamiyadda dhismayaasha cusub lagu soo kordhiyay aagga xarafsiga horta ee jamhuuriyadda Djibouti waxa weeyaan dadaal aan ku jirnay la in badan oo higsanaya 25 sanadku markii yahay waxa aan halka aan ku tallaabsanayno meesha aan doonayno inaan gaadhno ayuu u yahay sahan oo calaamadihii ugu horreeyey ee ka soo baxayay intii la macneynayay waxaan jeclahay inaad wada qaadataan warku sidau u dhan yahay inta meelood la diyaarshay inta meelood la kiraystay inta shaqo ay abuurantay inta la doonayo inay la gaadho igsiga lagu gaadho aan sii qorsheyn aad baan yani ugu mahadnaqayna ragga hawsha nala wada de shirkadaha waaweyn ee imika soo degay oo gaari sameeya oo ma garanaysaa ee xoolaha ama ganacsiga baahinaya ee Afrika u baahinaya ee halkan dhiganaya intaba waan soo dhaweynaynaa rasmiga Djibouti looga daafuray aagga xisaabsiga horta ee qaaradda Afrika ugu weyn waxaana aaggan u yahay mid uu adeegaya ganacsiga guud ee qaaradda Afrika daafurka xarunta hoteelka cusub iyo towerka cusub laga furay maanta caasimadda Djibouti ayaa ku soo beegmay sida jamhuuriyadda Djibouti isku diyaarinayso martigelinta shirweynaha madasha maalgashiga ee Afrika gaar ahaan aagga qaaradda Afrika ee xisaabsiga horta oo ka dhici doona Djibouti bisha soo socota ee December Xuseen Cumar iyo sawir qaade Maxamed Daahir Home Cable TV Djibouti